سفر كما دحويناها جمهورية فدرالك الصومالية مدن حسن شيخ محمود الدقمة آذن يبال او نقونا يكي لباد اي مدحوين الصومالية كوي مادو حالكان كديب سفر كي او كوي مد مدحويني هوري اي دلكا الله او نحريستي محمد زياد بره وحا او كوكو تما او كورقلي دا حالة دا حان لوليهد اي بلشد الديغانك او كسو كبان اي تعدية دا اي تكريفال كي كوحاها قوارجتا اي در در قلين تاوتشيغ لباد اي هولقالك دلكا لوغ عرب تريو كوحاها قوارجتا اهي الشباب مدحوينها جمهورية دا او وهليو مدحوينها دولت قبلات كهير شغالة وحاسد ديرهن او سورد ويهي قرون كا اي قداها دقمدا آدن يبال بقلال كميدا شعب كدقمدان او اي كم وقتي همون دولت نمو ايو سيدو كلاسيد اي اوغا كابتين لباتوين كا اي تعدية دي اي كوهيين كوحدا قوارجتا الشباب halkani waa qasriga filla aadan yabal oo kamida goobaha ay ku noolaa jireen horjoogayaasha kooxda qawaarigta ah ee al shabaab ee halkan laga faramarojiyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa ku qaabilay qaybaha kala duwan ee bulshada degmada aadan yabal ee gobolka shabeelaha dhexe waxaana madaxweynuhu ka dhageystay bulshada oo la kulmay baahiyaha deegaanka ka jira odayaasha iyo hooyooyinka reer aadan yabal waxa ay madaxweynaha la wadaageen fariin dareen taabad leh oo ku aadan baahiyaha nololeed ee ka jira degmada aadan yabal waxay isugu jireen cabashooyinkoodu kuwa laga soo gudbay oo ugu horeeyay dhibaatooyinka ay qawaarigtu ku haysay oo kamid ahaayeen amarka taagleenta sidoo kale xilligan la jooga aadan yabal bulshadu waxay sheegeen inay sa jirin baahiyaha aasaasiga ah sida biyaha caafimaadka iyo waxbarashada iyaga oo dawladda ka dalbaday in si degdeg ah aadan yabal loo hirgeliyo baahida dadweynaha halkan dadka degan oo aadan yabal jooga wax la tarakoobi kara maahin qoys buu aqal qootay qaybuna waa ku dhimantahay caafimaadka waa lagu sheegay waxbarashadeena waa lagu sheegay qaybta xanaanada xoolaha ilaa aadanka biyaha ugu daran biyaha ugu daran raashinka iyo biyaha waxba isma duurshaan haddaad biyo cabtaan raashin cuni karta waxaan leenahay madaxweynayaasha maanta fadhiya in si degdeg ah riigaga loo keeno ina nagu dhaafin asbuuca gudihiis dadka oo 50 kilomitir aad baa looga soo arooray matoorka dowlaha ceel xaraara cusbaha lacaba ceelal hadda waxaa jira aad يعني بيهود عصبيهين او دادك ماه دنيا دا ماه قاركوت حتى بيها اي عبي كار افكا دي حولو قلشان ديدا يا مدحوينها جمهورية دا مدن حسن شيخ محمود او لها اللي بلشادة دقمة دا آدن يبال واحا او كغم مهال عليا سيدا يوسو دوين دولة نيمة دا اساق او قد دالبادين مركلة اي لابان لابان دادال كودي كو دنا دي بحورين تا ديگانا دا ولي كو تيرا قعان تا كوح دا قواريك تا اي الشباب أمان هدين نغوط آدن يبال ميد بيه الأردائي ميد كورنطا الأردائي ميد عافمات الأردائي هرتوا إمانايا انت جيب كود وح كجيران هات وح يبسط وح يبسني انت كلام الدولة ده كم مسؤول اه وح فريق اه اون العقل انا انا وكان الدولة ده على جربة هديت هير هير دولة قبلت يا هديت هير دولة فدرال انا وكان انت تدير تانا اي انت وحيسه بس انا نورات ما ضربات يا بلنقات كي براي منستر كا اسيد ودق انجيل او اماره هاي اي انا كسو شقينا دي اليره madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu mar kale adkeeyay inaan loo dul qaadan karin in gobolka shabeellaha dhexe ay sii taalo isbaaro ama lagu dhibaateeyo bulshada deegaanka ee wadooyinka kala duwan ku safra waxaan rabaa walaalan runtu isu sheegin walaal ma aha dalka oo dhan isbaaro kama jirto deegaanka aad degan tihiin isbaaro ka jirta hir shabeelle isbaaro ka jirta meelo badan oo dalka ka mid ah isbaaro kama jirto waa laga gudbay waa laga yimiday maxaana looga gudbay dadka looga gudbay dowlad loogama gudbin madaxweynaha jamhuuriyadda mudane xasan sheekh maxamuud ayaa sidoo kale kulan albaabada u xiran yihiin la qaatay sareeyaasha iyo saraakiisha hoggaamisa ciidamada qaranka ee halkan ka xoreeyay dhagar qabayaasha al-shabaab isaga oo ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda ciidamada madaxweynuhu waxa uu ku bogaadiyay saraakiisha hoggaamisa ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala gobolka shabeellaha dhexe guulaha taariikhiga ah ee ka soo hooyeen dagaalka ka dhanka ah qawaarijta isaga oo faray inay u diyaar garoobaan wajiga labaad ee ciribtirka qawaarijta